على رسول الله سيدنا محمد وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخيارتي قيمها إيه قايها له ملك السأدويل أكدوا كان وحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب أكسن أخيارتي قيمها إيه قايها له على السود وهذا قلبت وحوي قلبت وكالهفتي يا كالهادنتي ويا قلبت waxa aan maqlaynaa wax laga helin u fiican maaha wax wadariyada iyo soomaalida u fiican maaha waxaan leenahay arrimaha dhacaya iyo waxa aan maqlaynaa waxaan u baahanahay in laga hortago qof kasta oo soomaaliyeed ee wax garad ah ee dalkiisa iyo diintiisa jecel waxyaabaha la soo gaaraya ee dhegaheena ku soo dhacaya wax aan maqli karna ama aan dhegaysan karna maaha waxaa la rabaa qof walba soomaaliyeed meel kastuu joogo in loo guntado difaaca dalka iyo diinta iyo dadka waa in loo gunbado taas waa in fadhiga laga kaco waa in layska dhaafo fadhi kudirarka iyo sheekooyinka macno darada ah in layska dhaaf la weeye waa in si dhaba loo kacaa weeye waa in si dhaba loo kacaa weeye dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama kuwa dalka gudihiisa jooga ha noqoto ama ha noqoto kuwa dalka dibaddiisa jooga ha noqdaane waxyaabahan dhacaya wax aan duu qaadan karno ama aan mataqaana yeeli karno ama aqbali karna ma ahan waxayna taas dacuftinimo ay ku tahay dareenkeenna wadaniyadda ah iyo dalkeenna iyo calankeenna iyo diinteenna ayay waxay ku tahay ducuf ku tahay waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa in dalka loo kaco difaaciisa loo kaco oo dalkan wuxuu kasii dhacayaa haadaan waxaa lagu sii wadaa god waxaan rabnaa in mataqaana loo kaco waxa ayaan darro ah oo lala yaabo ah waa wax lala yaabo wax lala yaabo waxa ah waxaan arkayna maalin dhaweed kaararkii beebeenta ahay oo dhalashada marka la yidhaha la qaato horta dhalashada soomaaliyeed maanta in shaki la geliyaho maahan anigu hore u sheegay habeen dhaweedaan ka hadlay qof walbo soomaali ah oo afka soomaaliga ku hadasha oo dhaqankii iyo caadadii soomaaliyeed iyo diintii ay ka muuqato ayaa soomaali ah saas horta ha la ogaado waxaan la sii darro ah waxaan arkayay kaararka dhalashada maalin dhaweed in lagu soo qoray markuu qaadanayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saalax uu qaadanayay waxaa lagu soo qoray ku dhashay ceel gaabo bes ayaa lagu soo qoray laguma soo qorin xataa ceelgaabo waa xaggee waa gobolkee sanaag miya masool baa laguma soo qorine waxaa la rabay in lagu qoro laascaano ee mataqaana ceelgaabo sanaag soomaaliya intaas xataa waa la diiday waa laga fujiyey iyadoo taas ay jirto oo aan arkayno in mataqaana gobolada s s c ciddii mataqaana muxuu ahaa tagta ama qofkii yiraa waa ku dhashay xataa laga reebayo ayay maanta waxay joogtaa soomaaliya maanta waxay joogtaa in qofkii dowladda u shaqeeya ee muwaadin soomaaliyeeda ee booqasho u taga laascaano u taga ama mataqaana gobolada s s c booqasho ku taga laascaano keliya maahane s s c oo dhan ku taga booqasho ku taga in shaqadii laga raacdiirayo la ruqsaynayo ilaaha idinku dhaarsheen sool iyo salaag miyaan mataqaana iyo cayn miyaan soomaalida ahayn madal soomaaliyeed baysan ahayn oo qofkii taga laascaano ma dembi buu gala ma dembi buu gala ilaahay ku dhaashee waa waxyaabaha xun ee lasoo wado bilaha kale lasoo wado labadan bilood ee soo socota waa waxyaabaha xun xun ee lasoo wado ee la rabo in soomaaliya lagu kala qeybiyo lagu kala jirjiro oo la rabo in dalkii soomaaliyeed cadow shisheeyaha gacanta loo gasho waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba waa arrin khataraha soo socotee soomaaliyey fadhiga ha laga kaco wallaahi oo billaahi oo tallaahi sidaan inaan la dhowro karin in dalkii soomaaliyeed la kala googooyo dembina uu noqdo qofkii taga laascaano inuu dembiile yahay ay noqoto oo camalkii dowladnimo uu ka shaqeynayo looga ruqseeyo calaanshaan laascaanaa tagtay waxaa maanta xilkiisii laga qaaday taliyihii hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska soomaaliyeed oo wiigii dhowaa tegay magaalada laascaano tegay maxaa u tagtay laascaano ayuu xilkiisii ku waayay.
wax intaan ka badalna waa soo socdaa waa ogsoonahay waxaan ogsoonahay waxa ka socda jabuuti ka socdaan ogsoonahay waxaan ogsoonahay waxa wadamada afrikada bari qorshahoodu yahay oo dalkeena ku soo foole ayaan ogsoonahay waxaan ogsoonahay saake cambihii tirada badnaa ee laga keenay masar ee dalkeena la keeno ilaahaydu ku dhaarsan ma dalkeena u baahan in cambi la keeno ujeedadu muxuu tahay shalay WFP waxaan kula dilin jirnay waxaan kula dilin jirnay WFP oo baqaalada aragteeno inji ee waaweyn loo sameeyo waxay ahayd xilligii dowladda waxay raashinka keeni jireen xilligii dalagga soomaaliya beerahooda uu soo baxo sidaas daraaddeed ayay suuqa waxay keeni jireen raashin gifti ah si mataqaanaa beerihii soomaaliya ka soo baxay aan dadku aysan u gadan waayo galleydii iyo wixii ay keeni jireen WFP ayaa suuqa la keeni jiray markaasi waxay waa ku khasaari jireen beerahooda soomaaliya dowladda markaas jirtay waxay go'aamisay in markay WFP raashin deeqa keento in baqaalada ugu xareeyo ilaa laga gado kan beerahooda soomaaliya soo saartay taas iyadoo dagaal aan kula jirno ayay maantuna haddana waxay taagan tahay in cambe laga keeno masar laga keeno oo la rabo in lagu jebiyo cambihii dalka ka soo baxay oo beerahoodu tacab ay galsheen biyo galsheen mataqaan fareen qodeen ka shaqeeyeen intaasoo bilood ay sugayeen taasna waxay u baahan tahay in laga hortago ugu horreyn waxaan halkaan rabay inaan maanta aan ka sheego habeen dhoweed ayaan mar aan ka hadlayay arrintii cabdiraxmaan cabdishakuur uu ka hadlay lacagtii yareed ee gabdhaha soomaaliyeeda ku nool caabudwaaq ay ugu deeqeen walaalahood ku saabsanaa dibudhiska taasoo ay ahayd wejigii koowaad laakiin ay dhiman tahay wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ay dhiman tahay oo aan halkan aan ka sheegay dhammaan qof walbo soomaaliya oo muwaadina in looga baahan yahay in wax allaale wixii uu tari karo uu taro una gurmado howlaha dibudhiska ee ka socda magaalada laascaanood sida aada ogtihiin laascaanood waxaa ku dhacay burbur iskuul ma jiro masaajid ma jiro cisbitaal ma jiro biyo ma jiraan waxaa loo baahayaa marka laascaano maanta waxay taagan tahay in dowladdii laga sugayay waxqabad inay tidhaahdo qofkii taga waa dembiile shaqada laga saaro waxaa u sheegnay hadalkii cabdiraxmaan cabdishakuur inuu na qiiro geliyey oo ay maanta laga go'an tahay qof walbo soomaaliya asagoo ka jawaabaya hadalkii cabdiraxmaan cabdishakuur inaan dhaqaale gelinno oo aan xoolo gelinno oo aan qof walbo soomaaliya oo muwaadina oo dhiig soomaaliyeed leh oo dhalashadiisu ay dhab tahay oo soomaali dhab ah ma rabno shushub annaga kan soomaaliga dhabta ah ee dareenka soomaaliyeed qaba ee dhiiggiisu soomaaligu yahay waa inuu lacag bixiyaa aan ku dhisno magaalada laascaanood sidaas daraaddeed dad ayaa isla markii ka soo jawaabay waxaa lacag ii soo diray nin soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo yidhi qaaraanka casano waxbaan ka bixinayaa adaana kugu soo hagaajinayaa aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay soomaaliyeed isma naqaan aqoon aan isu leenaa malahan halkaanu iga fiirsanayay markuu halkan iga fiirsanayay habeenkii aan ku dhawaaqay ayuu mataqaanaa wuxuu soo diray lacag waxaa la yidhaahdaa magaciisa raba inaan fiirso qaali ahaada dibadduu joogaa meel uu ka joogana facebook uga maqarna waa isoo wacay wuxuu yihi walaalow lambarkaaga ii soo sheeg waxaan rabaa inaan lacag soo diro oo aan kusoo ugu talagalay reer laascaanood waxaa la yidhaahdaa rashiid hurre allaha waxaa la yidhaahdaa rashiid hurre ayaa la yidhahdaa rashiid hurre wuxuu kasoo jeedaa waa frombora ma waaye ayuu kasoo jeedaa marka saasa la ogaado wuxuu ku nool yahay magaalada Portland Oregon ayuu ku nool yahay waxaan leenahay ilaahay ha ku xafido meesha aad ka soo bixisana bedel kheyr qaba ilaahay haka mataqaana ha kuugu bedelo
وأن الصومالية والصوماليات شعب كالصومالي ساس يسود عليهم ملك السعي الجوغان مركا العكتي إسلامركي ووريجي وحنكو ريجي قدقي قبله متقى أن يمد عبود وغيمد قدقي دقالة أسسي عيان إسلامركي وقدري أكي دلجلك الداسون أستقر كهل الدونة أرمف ربضان مركا قدقي القرب إن شاء الله تعالى وفر بو صومالي أهل وحان لقربا إنه كبحيو مال إي حولبا لس دي بلسكا مقادة لاسعانوت أيان ربنا إن شاء الله تعالى واد أركيسان لاسعانو ما أنت قفكي تقا إنه يهدن بيلي مالكا آدي آدي وحي أتهاي واحد لوفر حد بليها يرونتي إنان أرقنا عادي فدا أي وقفتو دولة الصومالي إيان عايبك أي وقفتو لاسكا كنول gobolada SSC anagoo waxay la gelinaysa moral support la gelinaysa waayo waxaan mataqaanaa noqonayna dad u taagan ilaalinta xornimada umada Soomaaliyeed iyo taageerida shacabka SSC waan min naga go'an oo naga go'an insha Allah taala taas horta la ogaado qof kasta oo Soomaaliya aniga way soo weydii kartaa lambarkayga waan u soo qoraya insha Allah taala anigaana wakiil uga halkan waxaan rabnaa lacagtii reer Cabdi ay bixiyeen lacag ka badan inaan dirno oo arko Cabdiraxmaan bar Cabdiraxmaan in Cabdi Shakuur bar cidda uu gacmaha ka qaban karo iyo cidda uu dhig karo lacag bixi kartiin ayaan rabnaa waayo waad arkaysaan maalin dhaweed inuu ka qeylshay 62,000 ee gabdhahaas ma taqaana gabdhihii walaalood u yimid ay ugu deeqeen laakiin hadda usufanaa wuxuu yiri hadda fardal isugu joogo maxaa la isugu faaray haddan joogna hadday koobay koob noo tahay koob ee koob ayay noo tahay taa la ogaado bal haddii anaga Cabdiraxmaan gacanteena uu qaban karo dalka annaga iska leh martina kama nihid cidan marti u lahaana ma jirto kaarka ay diigaana waa diidnay mana qaadayno qof kasta oo Soomaaliya waxaan leenahay yeesan isku qaadanin kaarkaas annaguna waa diidnay dalka annaga iska leh xasan sheekna lagama xigo ana cabdisuur lagama xigo cid aan marti ugu nahay dalka annaga aan marti ugu nahay maanta aan u daba fadhino dhalashadeena aan u daba fadhino ma jirto taa hal ogaado xasan iyo annagaba waa u simanahay dalka annaga iyo cabdiraxmaan dalka u simanahay annaga iyo ninka leeyahay maasa waa u simanahay cid lagu qasbi kartaa oo kaarka la rabo in Soomaali uu kala googooyo oo shuhubo la geliyo oo shaki la geliyo dhalashada qofka Soomaali muwaadinka Soomaali in shaki la geliyo mid aan yeelayno ma ahan taa hal ogaado taa waa in la ogaadaa annaga muwaadin Soomaali annaga ah waana u dhalanay waana ahaan doonaa mana bedeli doono dhalashadeena insha allahu tacaala haddana waxaa toos igu jira qadka saaxiibkay daljiga daasoon oo aan rabo inuu asna ka dhiibto fikirkiisa koow bidda koobaad oo ah saaxiibkay uu seed u aragtaa maanta in la yiraahdo dowladdii ay tiraahdo qofkii laascaano taga waa dembiile oo xilkiisa laga qaado sida aan ogsoonahay taliye hoggaanka booliska ee howlgalada arrimaha howlgelinta booliska in uu tagay laascaano isla markaana xilka laga qaaday see kula boqotaa arrinta sidaa saaxib asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma maqashaan si fiican kuma leeda halka waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta dadka wadaniinta soomaaliyeed halkan ku jirta inta dhageysan doonta ilaahay waxaan ka rajaynayaa soomaali mid ah waan kulligiin salaan kal iyo laban idin soo diraya arrinta ninka odayga ah oo laascaano tegay sarkaalka dowladana ahaa haddana
بوغري لا سعان لقي لقي شغلي فحنا نقول يابين ما لا يابينه داس ما لا يابينه محاجرة وهكوري أرتشي كده علي مكيا وحي السوق يا سيف ولا شيء سالب السلام عليكم سالب وعليكم السلام ولا مكسو قارتي العقب هالكوسو دري او بغل دولار اه ولا مكسو قارتي وما سنتا ولا هالسو دري مواد الصوماليات او دلكي سي دي تي سجعل وحيو للعقب تاس ايه قارسي غير اسي وما سنتا نبي ايه مواد الصوماليات ولا سنت ولا غير نوصفة ان شاء الله وايه ولا المعانا هو كاسا وديو بتغالنا وحان ربكرية او انا كوفيم قاس اديق هادي العقب اللي كسو قارتي واي ولا مع ما سنتها ولا شيء إن شاء الله تعالى شعب كسر ما جد هو باقي لنا أنا إن قال قيبقى تعالى تسيرة صاحبك يدلك الدارسون واو ذاك تعالى الكعك نيجا تركيا الكعك بغلي تعيد كم ذا نال في الصومالية شغلي لقيبي أنا يا مصوق ويا رجع مدم بخرب بين وطي أو مفتي مواد الصومالية ده تجا كل صومالية أو حرة وعليك الصومالية أنت بوس دوا ما أريد أرتا عجائب كذا ليه لكن أرتا ده تكو وحاني إن طلع في 5 سنين ولا وين لما كان وده قاعد هيسنا سدابة كان بيه كوسوكرين أما حتى معارض نمنودي قاب نوعي بقى هاي فرسين لسوي نمكا عنفك نعيبك أدية إلهي كوهدمان كالكينت أمة الصومالية ووري إذا يأتولي نمكا منافقها يمكن يكسو مان سيسو كان بيقرين عما كسو سو أولينا أرسا فلاشنا لغا فلانكارو وهو ناكا أنا أرسا قرم رماي أرسا ما قرم رماي يعني وحدا قرأتا أو لغا فلانكارو ما قرم رماي مكا waxaan oran markaa waa wax ma aragtay ee aan garanayno ee background-kooda soo ah maxay halkay ka yimaadeen umbe halkay ka yimaadeen wadada umbe ku socdaan bas qaraas ah maxay wax kale ka bedelay maasha kama muuqan ee gobolka soo ama dhulka qaraas ma leeyahay waa dhul Soomaaliyeed oo ku jira khariidada ummada Soomaali dalka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed la waa mid أنت كستقو كالقوين سنة وعادو أنت لي كالكالي سنة وقو كالكالي سنة كالكالي سنة وعادو كالي صومالي إيه لما كل قفك طرق يقو هايستاء مع فايل غميك وعنو عاسة معاني كنت دابل جوغا كنت دابل سقينة وحوا هايستاء يبطال لأيو ما نقاب ممدي سنة لكن خاصومة روكالي ودور صومالي هرقيسة دور صومالي بور ما دور صومالي سنة قدور صومالي بلد كستا أو رفتا إلي مكاس كالكو كويس أمد الصومالية وعلم مد كستا أو ربا إنو هال أبور كديتو أما إن كديتو أما تغانا إن مسارتي ومعرسي إن سياسة ومعرسي وغنابرها إنو أمد الصومالية كالكيو يخابي على ذي سيغانا وعلم كالكو هال دي كوريغا عليك أخوكا كنتكت هاي ما أنسو كوكسو تمال كوكسو منعيو waay waxa ka dhigay tahay inuu ku qabanay qabiilka la mid ah in qabiilkayga maanta hadii dalku uu ku tumo dalka oo dhan oo gashay oo qalama kuma dhinay baba aya maani qaru ma meel aan uga fakaray ma aan ma qabiilkayga uga fakaray ma uma garanay arinta aad u maan suqur oo aad ila ma idirtay oo wax ku dhisay mashan nimanka horta haysta waa niman kasoo ablahay NGO yahay nimanka taas ku niyo ayadoo oo wasaaradda gargaarka ee taaganta sababtoo loogu magacaabay isaga erbiga baaso goob iyo baasi safarka ayaa sii wada socda ayaa moqtay oo soo haystay Israel taagan oo moqta qofti aan loo garan karo hadana isagu xilka noocaas ah haya dibaasi ka weey Soomaaliya kama dhacay intii dowladda joogay ee mid ka dhacay gobolka soo ama la saaro sagaal bilood ama 8 bilood ummad la barakeeyay oo la laayay oo ummad sax lagu dul waday waxay ahayd dawladdu inay iyadu gurmad ku horeeyay ay way sameysay laakiin ma isan dareen dadka Soomaaliyeedna waxa laga rabay inay
كرمت بلار أو كبلار مت كان أصلين أو أما قبيل كان نتا كيل في سقبي كان دائما ما أردنا نتا ما كي أمم الصومالية اللي هو أي وحمد كرمت أما حتى كهذا ما الله ما تحرق علينا نكل اللي هذا سبكيل هالك سياسي وسق من بعضوا سبكيل كان دمية قبل كا سبلا تهجير ما بسنا barre e barre مستقبل كيس السياسي وانا رو مستقبل كيس السياسي كوبري يعني مستقبل كيس هاي روح كيه أصدق يوصالة لكن شرف دهرضة يعني الدولة وشيغان هيا وشرف دهرضة تاي صومالي لما دي شرف دهرضة تاي لكن أمت أمريات يعني صومالي عن غير دي شرف دهرضة تاي وهي شرف دهرضة تاي حيث ديمان لما دي شرف دهرضة تاي لكن هو حيث ديمان كيه طوري أنا رو حماي وانا اروح كامل هاي بس كوي ميكا سلمان كوي هاي اكبر وحوم هاي اكبر وحوم هاي على اسف امد الصومالية هاي وشخصية دي وان كثرة اللي كلمة افكارها دفكة رير راس عانو اما خاتمو ورالي اروح يكو هير عابد واخبا ورالي وان كثرة اللي كلمة عانو وشخصية دي ميكا سلمان كوي هاي ورالي ورالي اروح افري صومالية بقول كان اقرنا لهذا وحا اشتغل كولا الله يخابين
قويس منا معها وهو إسلاك أوقارا هذي هو أحقال إياهي ما أنت عيضو شيئات ويمغليا رين تركين ويمغليا انتو وقرقارك ها حوي اي تحارين ودك هذا اسم تار كمول سنت ديغان كي كمول سنت هذا اسم تار هذا اسكول سكادسي هذا معني وما أنت وحتاكول أمدا أنا أعلى ها ها ديفو قمول سنت Why is the reason why I don't have a what about man mask design? Why he Facebook or any of the five that comes like here? And I had almost that then, horta waad ogtahay oo reer laas caarud maanta waxay u dhibanayaan waa magaca umada Soomaaliyeed marka soo waajib ku baahan qof kasta oo Soomaaliya iyadoo ma taqaana reer laas caarud aan dhihin waa daarad aan la dhihin waxa maanta loo dilay magac daarad ma ahayn waa magac Soomaaliyeed soo waajib ku baahan beelaha kale ee Soomaaliyeed sida hawiyo ha noqoto degli brief ha noqoto jiray weyn ha noqdo beesha hal noqdo oo wixii uu ka soo haramaanta in dadkaas loo leeyahay magac Soomaaliyeed soo ma haboona in la garab istaago oo qof kasto Soomaali ah ay wixii heli karto naf iyo maal bay ku bixiso maadaama loo dilayo magac Soomaaliyeed hadda wareega horta mushkiladda ee dhigta waxay tahay maanta waxaanay hormuud noo ah ama ee halkan ee dowladdi Ilaahay gacanta u qabay niman cunfiga iyo isnaayibka iyo maaragtay kusoo kaambeyn garay ilaa haddana dhaqankeedina oo kusocee waxay kusoo kaambeyn garayeen unbay ilaa hadda kusocdeenayaan dadka Soomaaliyeedna ama dadka wax magaranka ah oo wax way eliitkooda hadduu xumaado iyagana way xumaanayaan dabcan in badan qof kasta oo fahmaya yani qiimaha ay reer khaasuma u leeyihiin nimada quleed ee ummadda Soomaaliyeed silsilada ay yihiin oo isku haysa midnimada ummadda Soomaaliyeed gardarada uyo aadiga weliba lagu dhibaateeyey oo qabiil qarniga hore uu soo qori jiray qarnigii maaragtay kulaasaraada ku jirnaa marka qabiil raba inuu qabiil kale addoonsado gumaysto qabsado dhulkiisii oo asagu gumaysto waa taariikhda wax dhiman waay oo yaab leh mana mid maarista taas garaf siin karta ama qabiil ahaato ama nooc kasta ahaato ma jirto dulmina ilaahay ma jecla in la garab siiyo dulmi ha dulmi in la diido xaqana la taageero waa mid sharci islaan ah waay ma aha mid qabiil anugu naawiyaan ha cayla wali saartiin waa socelna hadal hadaan awoodi kara maanta inaan hadda deegigan geelaha wallaahi oo billaahi waa sax oo tallaahi makhriba joogaa waa sax xaqa lagu caabuda ku dhaartay maanta hadda ii saamaxay fuduruftu deegigan geelaha aniga laas caaro dhibaato iga tagay waa sax iskaba daa maanta inaan tabaru caad saas dadkaas waa dad Soomaaliyeed waa walaalaha muwaay waa umad dulmi lagu dhibaatay oo lagu soo faray waa dad u taagan inay soomaalinimadii iyo nin le waaba soomaaliya marka la jaraya marka isugu agteeda aniga isugu qeyqeyma maaha dad iyo isugu qeyma tahay ayaga yaqaana qof kasta oo soomaaliya oo mutaniyadka soomaalinimo damiir soomaaliyeed soomaalinimale waa waajib ka saaraya wax walba uu awoodi karo in uu ku kaalmeeyo la gaaro ummadda walaalaheeda way ayaan daray in way ayaan darada ku dhaalay
وإلهي نص وحرم مليء صدق يعني وحش ما أو نص ما يعني ولا قلت بدورة ومدى الصومالية وقوع علينا ملكة لكوع علينا سلتحانة كوع علينا وخف والمواجب وإن كران كيسو أقولي كذا أف يأدن بيك يلا غالبا إلا هو كالمي صدقا ولا غيرا غير لا سعانوت والله سنت ساحبك دلجلك الدهسول وقتي بحب كروان الصوحة يا الوحان ربا هل سؤال بس سيدو عرقتا كار كار للي يوحون شيئا يا صوبان لماذا أنت سيدا كورا أوكي والله يرتني هو أد برسول الصريع سيدا سيدا معنتي أنا أقول قانون يشرع بعجري أو قوبي لحركي أنا سلمين لبي لحركي نلوك رضي صومان يبقى قف والبا أو تلاشة صومان لماذا ماشي ورقم كسو تلاشة دي سوطاي صومان ماشي دوانا قلشو of course wa somali shant and goal is to be so baby mesh to talk here so ama wa dama shee ku dhash nidaam ka nima ka hada markay wax wadaan islaan arkeeno wa xajab wa hada shee oo dhahay maartii dadka maartii soo riixay waan u diray dadka Ethiopia iyo Kenya and somali wala baad ka saari oo soo kumale oo waya shali dadka hadii ana lagu weeyso dadka lagu weeyso صح ما جيرو ما كان وكان لدوله امه الصوماليه يشرب الكرامه الرب بيو امه نمره نمره وحاسب الانسان كان طبعا او يا قادر يعني عدلك عدلك يعني مستحيل يو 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 يا خلا في دقي على ردي دقي هذه اللي كوي ما كان كان تبو قادر انا صح يعني الصومالي كنا انا يوتيوب كنا انا صح جيد على جميع الفرق انا فاهم دورنا وجدنا مصالح امه الصوماليه ما اها كاركا او ليدس كاركا فكان من سيناي فكان امه الصوماليه ايضا شيرا وراها ديبارو اخر كسانه على جاري سكان سكان وراها دورنا ان شاء الله ان شاء الله وما سنتهي ويا ملك السد ادوك انت جوجتان دلك و هو باهيا بدبادو والله ما انت وقت اللي جحوي هاي وقت كان مانتا عن كجرة مجرت وقاعد دلك والقصود دوري دجا ما دي الصومالية ذا كاركود قف كي تجاو حلي واد بيره تاسع مانتا مرسى إلهي كل شيء تليه إذا كبولس كان كهول قرض عليه كبولس الجوري مانتا حلك سلاح هذا محل يري لاس عارض تجا وردي لاس عارض تجا مدن بيا صلوا الصومالية مع لاس عارض هالكاس الشكل يجوك تاس الصومالية wax intaas ka xul la waso socdaano hadda wal arkaysan dakadii waxa ay soo dhigay maanta aanba laga keenay bataqaala kayo basaba ka keenay maxaa la raba aanbihi dalkeena ka soo baxay beeralaydi inuu ku baaro oo ay iska dhaafaan beerashada oo sidii WFP ay galeed u keenaysay oo beerida Soomaal u kaceen in haddana qudradii yareed ee ugu dhaqaaqay in haddana xidoojiyo ay taageen tahay waxay taagan tahay labada bilood soo socota in Soomaaliya la rabo in laga taqaluso oo ay gasho mataqaan noqoto gobol ka tirsan wadamada East Africa waa gobol waayo mar hadaysan dowlad ku dhisneen oo calanka uu qiimo lahayn oo ciidankii qaranka Soomaaliya baabinaayo oo dalkii iyo dadkii rabo in la kala googooyo oo aan ogsoonahay waxa ka socda Djibouti hotelka Kambiski Hostel maanta wixii ka dhacay iyo shalay iyo xalay shirku loogu fadhiyo iyadoo faahfaahsan oo walaalayn reer Djibouti ee dalka Djibouti jooga ee qadiyada Soomaali weyn jecel ee waxa lagu mareegaayo Djibouti kasoo horjeeda iyagoo warbixinta ay loo soo direen iyo wixii ay mataqaana soo ogaadeen xogaha u yihiin na biri ama biri dambe waqtiga aan report keenno ayaa idin soo gudbi doonaa hadii Ilaahay raali ka dhigo
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة المغرب كان صحيحة وحان الله قلب ناكسن إلهي دلكن يدينتنا الله نور دورو مركة عربة الصومالي وحكومة باديس الدينك أي أخذته أنت حراسة إلهي وحان كبرينا أنت علوم هذا حراسة وآن حاران تعلن إلهي كبقي سدينك يدعو هذا إنه إلهي نقوم بالباديس يعني الله كبرينا إلهي دلكن أنه أمان قلي إلهي دلكن أنه أصر إلهي ربي ورحمن عليك صلى الله قبل إلهي أول كلامه إنه على أول له ربي ودلكينا جنود آن لعقين أو ورديس ربي وكيان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرب راس كل جين. باي باي لما أنتين على شكل قفل باشر كسب رابش كان على شكل